بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، مقعي هو يوسف محمد عثمان قعل قدوميها دلني رضا باشا هبر نقال يدقان ذهر شبال حقيق دي وحان آد وفر أحسن هاي بقادين أنا وآنكي عدالة دا أهاي المدحوينها دولة قولات كير شبال وكوكعي وآنكا سوء أهاي in uu dib noogu dhigo kuraasta 441 iyo 446 madaxweynaha. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantahay mudane madaxweyne, waana kaaga mahadcelinaynaa sida aad cadaaladda u samaysay una aqbashay baaqayna ee qayladayna ahaa in dib loo dhigo kuraasta tirsigoodu kale yahay 441 iyo 446. Ugu dambeyn, waxaan baaq u dirayaa mahadcelin iyo bogaadin kadib beelaha aan walaalaha nahay ee maxamed caruun. Waxaan leenahay kuraastu waa naga wada dhexeeyaan, ma aha waxaad gaar u leedihiin, annaguna gaar uma lihiin. Deegaan doorashaduna waa jawhir, waxba xamar ee la isku celinin. Jawhir na suu keen keena aana ka gaarno xal waaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.